أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند kuso dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furo daabo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada isniin ah qodobba xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musharax abdirahmaan abdi shakur warsamee oo dhagta dhiga u daray madaxweynihii hore Soomaaliya isla markaasina sheegay inay maanta u buuxsantay hal bil waa madaxweynihii ugu horeeyay oo si sharci darro ku jooga filla Soomaaliya isla markaasina waxa uu doonayaa inuu nala dagaalo isla markaasina dalka uu dagaal soo kaye geliyo ama diktatoornimo oo ku qabsado sidii adeerkii soo kale haasaatay abdirahmaan abdi shakur warsamee ayaa shacabka Soomaalida u baaqay in meel loogu soo wada jeesto ninkani macangagaahi waxa uu yiri farmaajo oo maanta bil sharci darro ay u buuxsantay ayaa doonaya in uu nolol siyaasadeed ka raadiyo xilkasnimada iyo biseylka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiinta mucaaradka ahi mar walba wuxuu ku kacaa daandaansiga gacan ka hadal ahi si loogu jawaabo midtiisa la mid ahi ma ahan nin u turaya taariikh hore sababtoo ah dadaal kama soo gelin dib u dhiskii dalka iyo dib u heshiisiintii iyo dib u xoreyntii rajo kama lahan in uu reebo raad wanaagsan sababtuna waa in uusan qaban hol wanaagsan oo uu biri ku faani karo wuxuu doonayaa in uu nakala doorsiyo diktatoriyadiisa ama dirir sokeeya ayuu yiri taasoo macnaheeda tahay waxa uu doonayaa inuu dalka dagaal sokeeya geliya ama kali talisnimadiisa ay dalka ka shaqeyso wuxuu abuurtay shabakad danaystayaal ah oo u adeegta kuwaasoo dadka iyo dalka u naxaynin waxaan ku diidaynaa isxakameyn siyaasad xilkasnimo leh iyo iska caabin madani ahi waana hubaal in maalmaha u harsan ay tirsan yihiin ayuu yiri islamarkaasina ugu dambeyntii filla Soomaaliya uu ka bixi doono madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ilaa iminka ku dhegan maanta oo ah 8 maarso bil ayaa u buuxsantay dhinaca kale mahdi guuleed oo shaaciyey inta ay la eg tahay rajada soomaaliya ee kiiska badda islamarkaasina asiga wafdi oo hogaaminaya u duulay dalkaasi holan ee maxkamadda adduunka sii hayaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo horkacaya wafdi culus oo dowladda u dirtay dalka netherland gaar ahaan magaalada heeg si ay u gudbiyaan gal dacwadeedka badda ee haatan horyaala maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa ka hadlay kiiska badda ee kala dhexeeya kenya mahdi guuleed ayaa muujiyey rajo wanaag oo uu ka qabo inay soomaaliya guul ka soo hoyn doonto dacwaddaasi oo marxalada kala duwan soo martay tan iyo markii la gudbiyey dacwaddan ayada oo dib u dhac badan soo wajahday 15 maarso 2022 ayay bilaaban doontaa dacwada la dhageysanayo rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa in aan guulka gaarno halganka badda oo marxalad kala duwan soo maray kalsooni weyn baan qabnaa 2019-kii dabayaaqadeedii ayay ahayd in la isugu yimaado dhageysiga dacwada balse sababo jira awgeed cudurka caabuqa 19 hadda diyaar ayaan u nahay ayuu yiri mahdi guuleed oo horkacaya wafdi u badan wasiiro oo ay qayb ka yihiin xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo diblomaasiyiin ka qayb galaya dacwada badda ee wadamada soomaaliya kenya kuwaasi oo ka qayb galaya dhageysiga dacwada oo dhacaysa todobaadka soo socdo sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka suleymaan maxamed maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in uu halganka badda uu qayb ka yahay xurriyadda waddanka isla markaasina soomaalida guud ahaan mas-uuliyad ka saaran tahay sidii loo garbistaagi lahaa qareenada difaacaya badda soomaaliyeed kenya marar kala duwan ayay codsiyo u dirtay maxkamadda adduunka si dib loogu dhigo dacwadda badda soomaaliya waa qayb ka mid ahi xurriyadda iyo awoodda dalka dastuurka dalka ayaa dhigaya in aan la aqbali karin intaa ku ka mid ahi dhulka badda cirka soomaaliya lagu soo xadgudbo ujeedkii soomaaliya ay ugu biirtay maxkamadda adduunka 1963 waxay ahayd in sidan oo kale si nabadgelyo ahi ugu gudbiso dacwadaha tan la mid ahi ayuu yiri dhaqdhaqaaqa socda ee dacwadda badda ayaa ku soo aadaya iyadoo ay kenya marar badan isku dayday in ay dib u dhigto kiiska balse ay ku gacan seertay maxkamadda adduunka si kastaba dhagaysiga dacwadda ayaa toos loo gudageli doonaa 15-ka bishan maars oo ku beegan isniinta soo socota iyada oo dacwadaha soomaaliya iyo kenya ay haystaan qareeno ajaanib ahi iyo sidoo kale khubaro sare oo u kala doodaya labada dhinac fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaansida media xog xasaasi ah abaabul ciidan oo xog leh ayaa socda abaabulka ciidan ma wuxuu horseedayaa in muqdisho mar kale dagaal sokeeya uu ka dhaco waxaa xawli ku socda abaabul ciidan oo ka socda magaalada muqdisho kadib markii dowladda waqtigeeda dhammaatay ay xirtay dhammaan wadooyinka muhiimka ee magaalada muqdisho isla markaasina midowga musharaxiinta mucaaradka ka hor istaagtay dhowr bannaanbax
agaasimaha sirdoonka oo ah shakhsiga ugu awoodda badan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay amarka lagu dili rabay madaxdii hore ee qaranka isla markaasina ilaa iminka diidan banaanbax loogu soo horjeedo fila Soomaaliya farmaajo ayaa habdhaqanka agaasimaha sirdoonka aad ula dhacsan isagoo rumaysan kaliya qofkii awood ciidan leh inuu xukumi karo dalka Soomaaliya midowga musharaxiinta oo ka qoostay in xaqii dastuurka ku lahaayeen ay ku helaan si nabdoon ayaa danta biday inay u ruqaansadeen inay sameeyaan iska caabin isla markaasina abaabulkii ugu dambeeyay ayaa socdo abaabulka ciidan ee hadda ka bilowday Muqdisho wuxuu waxyeelaynaya midnimada dalka si looga baaqsado dagaal sokeeye waa inuu caqliga taliyo oo madaxweyne farmaajo waqtigiisa dhammaadiya agaasimaha sirdoonka joojiyaan ku tumashada xeerka dalka u degsan isla markaasina hore loogu wada heshiiyey midowga musharaxiinta ayaa marar badan digniino iyo talooyin wax dhis ah siiyey dowladda waqtigeeda dhammaatay balse dhagaheeda ka furaysatay iyadoo isbiday awood ciidan si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa dulqaadkii ka dhammaaday islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya abaabulka ciidan ay samaynayaan islamarkaasina waxa ay doonayaan in banaanbax awood ah ay samaystaan maadaama xal waan iyo baryaba intaba looga keeni waayey in dowladda ay banaanbaxaasi si fiican u sii dayso si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo sirdoonka nisa fahad yaasiin ayaa iminka ciidankii ugu xoogganaa uguna tababarka wanaagsanaa ku haya gudaha magaalada muqdisho islamarkaasina heegan ugu jiro ciidamada midowga musharaxiinta mucaaradka ay soo urursanayaan lama oga xaalka sida uu noqon doono mar haddii ciidamo musharaxiinta mucaaradka ay la soo galaan gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale war cusub xisbiyada taageersan farmaajo oo dalbaday in dib loogu noqdo doorasho qof iyo cod ahay mar kale ayaa afka furteen qaar ka mid ah xisbiyada ku meelgaarka ah ee siyaasadeed balse taageersan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dalbaday in dalka dib loogu celiyo doorasho qof iyo cod ahi xisbiyadan oo ah kuwa keliya ee warkooda laga sii daayo warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa madaxda sare ee dowladda ka dalbaday in la qaato doorasho qof iyo cod ahay mar haddiiba la qaban waayey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey mid ka mid ah madaxda xisbiyada ayaa xukuumaddii hore ee xasan cali kheyre ku eedeeyey inuu muddo sanad ka badan haystay sharcigii xisbiyada islamarkaasina ay keentay dib u dhac ku yimaada doorashada arrintan ayaa loo arkaa qorshe ay wadato madaxtooyada filla Soomaaliya oo ay mar kale ku doonayso waqti kororsi taasoo ay si cad ugu hor imaadeen golaha ammaanka qaramada midoobay iyo beesha caalamka farmaajo qof kasta uu soo adeegsado ama xisbi kasta uu soo adeegsado maanta ma shaqaynaya islamarkaasina asiga ayaaba si sharci darro ah ku joogo filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee taariikhda waa madaxweynihii ugu horreeyey oo muddo bil ahi bilaa sharci ku joogo filla Soomaaliya tan iyo markii idbada loo taagay dowladnimada Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan islamarkaasina noqonaya xilka qaadistiisii ugu horreysay muddo bilooyin ahi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen ayaa wareegto uu soo saaray xilkii uga qaaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq xilka qaadista guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ayaa sabab looga dhigay dardargelinta howlaha maamulka laakiin wararka ayaa sheegaya inay ka dambeysay khilaaf soo kala dhex galay mas-uulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo fadhigiisu yahay magaalada Baladweyne guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhinaca amniga gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Axmed Cusmaan Cabdulle Axmed Inji islamarkaasina waxa uu noqonayaa ninkii jagadaasi la wareegi lahaa maamulka Hirshabeelle ayaa ah maamul aad u fashilmay islamarkaasina muddo ku sii dhow afar bilood ayuu joogaa madaxweynaha xoogga ee filla Soomaaliya ku saartay Jowhar islamarkaasina ilaa iminka la caleema saarin maadaama uu doonayo inuu ka dego Baladweyne laakiin Baladweyne jabhadda uu hogaamiyo Jeneraal Xuud mayalka adag ayaa ilaa iminka u diidan dad badan ayaa isweydiiyey madaxweynihii xoogga lagu saaray xoog miyuu ku tegi waayey Baladweyne hase ahaatee jabhadaasi ayaa waxay wacad ku mareen diyaaradda Guudlaabi sida haddii Baladweyne ay kasoo degto in ay gebi ahaanba gubi doonaan dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid.